magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga mid ka mid ah beelaha dega gobollada Morodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag oo sheegay inay qabsan doonaan shiirkoodii sanadlaha ahaa ee beeshaasi qabsan jirtay. Sidaasina waxaa shaaciyey guddoomiyaha guddigaasi Axmed Cismaan Cadde Gudey iyo ku-xigeenkiisa Cali Feer. Ugu horreyntiina iyagoo arrimahan ka hadlay waxay yidhaahdeen: maanta oo ay bishu tahay lix bishii 12aad ee 2017-ka, shir jaraa'idkan maanta ama baaqan aanu ku qabannay guriga guud ee Garxajiis, sida inoo sheegay walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka guddiga guud ee beelweynta Garxajiis Cali Feer Xuseen, shirkan jaraa'id ee maanta xafiiska guddiga iyo xarunta guddiga ee magaalada Hargeysa aanu ku qabannay maanta ay bishu tahay lixdii bishii 12aad 2017, wuxuu daaran yahay maalmihii lasoo dhaafay oo shir uga socday guddiga xafiiskoodan xarunta Hargeysa qodobadii ka soo baxay. Qodobadaas ay ka mid tahay: kow, in la jeediyo ama lagu dhawaaqo shirkii sanadlaha ahaa ee dhammaanba beelweynta Garxajiis gudaha iyo dabad, in maantay bishu tahay lix, guddigu waxa isla gaadhay in shirkaa la iclaamiyo oo shirkii sanadlaha ahaa la qabto, kaasoo aanu ku baaqayno dhammaan gudaha iyo dabad meel kastay joogaan inaanu qaban doono haddaanu nahay guddidii guud shirkii sanadla ahaa, waqtiga uu shirkaasu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Waxaanu u magacownay xubno qabanqaaba ah oo ka mid ah guddiga guud. Xubnahaas oon halkan magacyadooda ka yeedhin doono ayaa soo qabanqaabin doona oo soo diyaarin doona halka ku munaasibka iyo xilliga ku munaasibka loo xil saaray. Shirkan wuxuu koobsan doonaa dhammaanba shirarka gobollada iyo degmooyinka lagaga dhawaaqayo inuu ururiyo oo uu soo ururiyo meel la isugu geeyo. Marka guddiga qabanqaabada waxaa ka mid ah Chief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Chief Caaqil Liibaan Maxamed oo Cabdi Farfarle, Chief Caaqil Cabdiweli Maxamuud Faarax Buryare, Allahuma salli calaa Maxamed Xariir Jaamac Yasir, Xasan Cismaan Ibraahin Xasan Shiine, Aadan Maxamed Ibraahin Aadan Maganaay, iyo Maxamed Maxamuud Cawad Maxamed Maxamuud Axmed wa Cawad ma ugu dambeyntii. Marka guddigaas qabanqaabada aynu ayaa waxay u xil saaran yihiin goobta uu ka dhici doono iyo xilliga uu dhici doono. Dhammaan beelweynta waxaanu leenahay waxaa laga warsugayaa guddiga qabanqaabada xilligay soo mudeeyaan iyo halkay ku mudeeyaan. Waxaanaynu codsanaynaa marka intaa la soo mudeeyo in qof waliba ama cid waliba ay dhowrto kasoo qaybgalkooda, ixtiraamto kuna dadaasho kasoo qaybgalkiisa. Aad baad u mahadsantiin. Ujeeddada shirku waa intaas. Wax kale oo maanta intaa ka sii faahfaahsan lagama yeedhin doono waxay guddiga qabanqaabadu la tashi la yeelan doontaa mustanbeedka iyo odayaasha. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.